beri baa dur waa yiri waxaan ahay nin boqoro laga been abuuray beer daasiyaan dadka beelahadiisu iyo baadidaan u sheega weligay ma biishay mana cuni wax buuliya inaan ciib ka tuhuniyo bidaaliya inaan ciib ka beri ahay beenahada iga moodeen ibilkayda maanta aan isbarana buuli dadkii baalkii aamine balbushiina laga xiir ka bedelay dhurwaagii kobtii loogu magac bixi barkad loogu yeedhiyeen baashiraada lagu badi salaan diirran lagu boog dadku inay boqraan iyo farxad ugu bushaariyey isaguna bilkhayr yidhi cishe iyo bil dabadeed boqol adhiyo loo diray bilow waa dambaysaa biriyo nabad ku soo hoo ballantiina kama bixin inaan ceedhin bahaldayn nina baajin caadii rag huraa bayaansho mahmaa ku bixiye markay maalmo beeshii baqdintii ilowdee nabad lagu baraysto subax wuxuu ku soo baxa adhi meel barqanayo bidhaan buu ka halacsaday meel ku beegan reeray ilen waa nin bacayo busaaradii dishooto bakhtiga u xalaale baridiiyo la geeiyo baruur baa u hilaacdo bal in cidi la joogto baalaha ka daydee hadba meel bannaaniyo jirid beerka soo saar wuxuu kiciyo budulkoo boodhka isku qariyaba baadidan cidlada tuban markuu baylo ku huubsaday basal biir ku lacasaa balow buu ku soo jiri afkiisii ballaadhnaa u ballaqay tabtiisii miciyiina soo bixi adhigii bar waa cunay baaqigiina kala erin markuu baasahaa dhigay dadkii waa ka buudeen bisinka yidhaahdeen suuradii badnaa iyo baqra dabada loo qabay yaasiinka lagu buug beloy baydhna lagu yidhi garoo barbaarkii barkad loogu yeedhay baasaabuur loo odhan jiray markuu helay bayaankii dadku inaanay kala baran beentiiyo runtiisii mar labaad badka iskeen afka boodhka soo mari iska biikariinkii waleehiyo biluu maray oday reeru baaqiyo birmageedo inuu yahay warka b b cd iyo baraha internetkiiyo lagu badi wargeysada dadka loogu sheeg beri inkasta aan u baaqo burco iyo hargeysi iyo reer boorama u digo inuu bahalku yahay kii cunay adhiga berigii bulshadii la marin waa dadku may baraarugin weli shacabku may baran beenaalayaashii bakhtigooda qalan jiray weli wuu ballamayaa waxba yaanan barashada siduu ii barriinsaday hal abuur ku bixin oo maansada ku baayanay bulsho yahay qoraalkii iyo taariikhdu waa buug nin waliba bog furan iyo beej buu ku leeyahay balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray wixii baxar la soo maray nin badbaashay qarankiiyo barmadow nin kiilihii isma baadi raacaan inkastoo la baashiro bilad iyo xil lagu tolo loo tumo balwiyo hees ama boodh qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro burdi way iska kiisii geenyada baroorkaa boqol jeer hadduu kudo baqalgaadhi waa faras dibi wou dhurtaa bey ma looliga ku boodiyo suman xumidaabi inkastoo buruudki iyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsado reri baarqab laga dhiga firkiisii beddeli waa inkastay beddelatoo dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho doqontii basloodiya baali way iska teedii isu boga bar baa maqan dayax baraha joogiyo bil saddexa ninkii guday kala badiyo socodkee isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow inta aan badweynta iyo baxashoonku kula tegin boholaha ka soo noqo ninka dhigay bucshiradii iyo kihi iyo baashaha afarlaha ku baadhay intuu biigga urursaday lixda yidhi ku badayow maad baranin tulubkae bolada ku soo noqo mar labaadna baandhe kala baro run iyo been kala saarran iyo biig inta b h d diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee ninka raggi bahdilan yahay nacaskuna ka yahay boos iyo barofesoor tegey inta beena waask iyo koofiyad baclaha iyo bilashoogu odayahay buqro yahay ninkii xumay inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo bukaankiiyo xanuunkiiyo baahiduna tahay ceeb baryaduna kufaan tahay bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil baasho muusow baroordiiqda shacabkiiyo maansada ba'leydaa budulkeeda kama